guddida dhismaha biriijka saddexaad ee magaalada hargeysa ee shiraaqle oo isku xidha degmooyinka axmed macalin haaruun iyo maxamed mooge ayaa dib u bilaabay shaqadoodii oo muddo hakad gashay guddidani oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha wakiillada ayaa ka warbixiyey shaqada bariijka ee ay muddada gacanta ku hayeen waxna ugu horrayn halkaasi ka hadlay maxamuud axmed nadiif iyo axmed naasir dacar oo ka mida guddida waxaanay ka warbixiyeen akadka ku yimi shaqadii biriijkani waxaa adduun lacageed ka soo gaadhay qaarhaankii briijka ee hore loogu yaboohay waaa dhacday in adddbiloode udambeyhwlihii briijk iyoo ururinbridjkba ay akad ku yimi kadib markii duruufo badan oo dalka la soo darisay ay, ay ka saamaynbateen الحمد <سؤال> لله رب العالمين <سؤال> إلهي دروفها صورا نبض قب يوناك ينبض قليا ينقو صورا في يبين أم هاد نقينا ما هاد نقو مركا للربانة وحوية وين ديوحي لقودة وشكر النقي للي ماتا وحنا إنو سوقي من إنا وحوية إنا إنو كل واغنا إن حوشا دبلو برابي قارانو رورين تيدي يكا قيب قل كيدي باين لغا دوني يو تتك مسلم كوردان ميل كستو اي چوغان daafaha dunida iyo dalka gudihiisa iyo magaaladan aynu ku nool lahay iyo siiiba xaafadahan aynu joogno in cid waliba ay is-xilqaanto oo ay wixii ay kaga qayb qaadan kartaba ay kaga qaybqaadato waxaan fariin u dirayaa dadkii horo uga qayb qaatay ballanqaadkii ahaa inay bixiyaan wixii ay u kari karayaan bridjkaah dadkii aan weli bixin waxaanu si kaliyo laaba uga codsanaynaa

waxaa kalooanu gacanta ku haynaa toban baloodh oo markii dalaalinta loo dirae la qiimeeyey noqday soddon kun oo doollar isugeyn lacagtaas saddex boqoloo kunoo doolar bay noqotay oo aannu gacanta kaga hayna wakhtiga xaadirkaa sagaashan kun oo dolar dhinaca kalena waxaa isaguna halkaasi ka hadlay injineer cumar yuusuf cismaan guddoomiyaha guddida dhismaha biriijka shiraaqle guddoomiyuhu waxa uu isaguna farsamo ahaan ka warbixiyey farsamada iyo nashqadaynta biriijka oo ayana gebagaba ku dhow

hydrolic studygii kaasna waa dhammaaday imaka waxa noo haraywaxawa detail desygnkii oo drowinkii leh oospecificatinkiileh oooo4kiileh oo boqgii leh inta markaynu gacanta ku qabana waxaynoo soo baxayaa qiimihii kama dambaysta ahaa iyo documentkii aynu contractorska u qaybinaynay marka waa fulintii alxamdu lilah meel wanaagsan muu maraya briijhkana wuu inoo dhismayaa dadweynuhu siday runtu tahay aad iyo aad iyo aad ayay u soo dhoweeyeen mashruuca sheekh maxamed ibraahim jaamac iyo sheekh muuse jaamac ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo bulshada baaqu diray mararka qaarkood baa laga yaabaa bariiska iyo waddooyinka la mida oo waxa weeyaan la dhiso oo laga qayb qaata in masaajidda qaarkood oo meelaha qaarkood laga dhisaayo ay ka fadli badnaadaan sidaa daraaddeed waxaynu leenahay naaxiya sharciya markaynu ka eegeyno wuxuu ka mid yahay acmaasha waqfiga khayriga ah beriishyadaasoo kale umada inloo dhiso waxanula soconaa qofku yn wa halbowlayaaha dhiigga ee jihkeena dhex socda mid keliya haduu istaago qofka strog baa ku dhaco uu istaagaa wadooyinka waxaalayidhaahdaa waxa weeyaan waa haraayiin amba waa waa xididada dhiigga waraabinaya o kale si jika uga shaqaynayaan ayaa waddooyinkuna ay qayb uga yihiin horumarka waddanka iyo meylin la gaadho sidaa daraaddeed waxaanu aad iyo aad ugu dhiiri gelinaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan qof walba awooddiisa iyo dhaqaalihiisa in laga qayb qaato qofka ugu dhaqaalo hooseeya kunka shilin baa waxtaraya halka doolar baa waxtaraya qofka qaniga ah ee boqolka kun oo doollar bixin karaa in ka badan bixin karaa waa loo baahan yahay maanta xoog iyo xoolaba inaynu iskugu geyna biriijkaas waana sadaqatul jaariya waxaan runtii aad iyo aad anigu aan u tilmaamaya dadka dhul kale dhulka maanta waynu ognaa koonkiinnu waa dhul dadka dhulka iyo beeraha lihii biriishkaas inay ku bixiyaan hantidaa dhulka ah iyagoo sifadii sharciga ee dowladnimo soo maraaya waayo waxaa laga yaabaa biriishkaa haddaynu dhisno xaafaddaasi inay maanta waxaad moodaa ina mooge inuu ka yaro hooseeyo dalka inta kale oo baloorhkeeduuu ka jaban yahay haddaynu dhisanno biriijkaas baloorhkeeduna wuu qaaliyoobayaa magaaladana ka mid bay noqonaysaa xaafaddaasi marka waxaan leeyahay dadka deggan gaar ahaan awood badan ha la saara biriijhkaas sidi inoogu dhismi lahaa si markaynu innagu wax weyn bixinno walaalaa inta kalena inoo caawiyaan guddoomiyaha degmada maxamed mooge cabdiraxmaan maxamed ismaaciil ayaa isaguna ka warbixiyey muhiimadda biriijkan uu leeyahay isku xidhka labadan degmog isku xidh laba qaaradood bayn ohan karnaa oo laba degmo way dhaafi kartaayoo dmaanta hadduu roobdo-o wax loo tallaabayaa baridjka labaadee caasimadda ama ka koowaad caasimadda laakiin waxaa ka wanaagsan inagoo yeelanna inagoo gacmaha isqabsanna inagoo iskaashanna guul weynu gaarhi karnaa waxaynaan guul ku gaarhi karnaa n inagoo briijkaa saddexaadee caasimadda dhisnaa ncolaysku waxaan saari doonnaan qurbajoogta ku sugan dalka dibadiisa ee reer somalilan iyo reer hargeysaba inay bilicda iyo quruxda iyo n badbaadada ummaddaba ay ka soo qeyb qaataan marka briij la dhise waa badbaado dadkeennaoo ku halaagmilaha umbaa ka badbaadaya n ummadda qurbajoogta waxaan ka codsan lahayn inay iyaguna qeybtooda ka soo qaataan ganacsatada dalkuna qeybtooda ka qaataan geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan siciid maxamed ismaaciil siciid sokeeye iyo xildhibaan cabdinaasir yuusuf cismaan qodax waxaana guddiga ku bogaadiyeen shaqada adag ee ay hayaan aadwaxaan u mahadnaqayaa guddiyada horumarinta degmooyinka maxamed macalin haaruun iyoegmd maxamed mawge iyo guddida biriishka oo runtii gacanta ku haysa hawshan briijka saddexaadee caasimadu noqonayaa hadihao iejoogmrgudyadaiaaaculmleh aqoonyahanleh ganacsatleh haldoorkii laba degmo ah maamulkii degmooyinka maamed mogmaamuudhay dhammaantoodba hort hawsa anaaaaddagu bailasubg u msadaa samaan dadkood dalkoodsam ilaaugu daro walaalayaal biriishkan saddexaad ee caasimadda hargaysa yeelan doona haddii laydhaahdo culus weyn buu ku hayay dadka n waxaan garanayaa inta qof ee haldoora ee inta istri briishkaa ku tallow daadqaaday inta baabuur ku haligantay inta subax iyo habeen kala runtii adkaatay in isu sisku tallaabaan marka dhib badan ayuu runtii ku hayaa biriishkaasi isu socodkii

iyo dhammaan bulshada reer somaaliya meel kastoy joogaanba cid allaale ciddii khayrkaa ka qayb qaadanaysa madaxa iyo mijaba raggii dumarba waayeel iyo dhalinyaroba inay iyaguna ay ka soo qayb qaataan aan shaqaysanno aan shaqaysanno aan shaqaysanno sababta oo ah waa wasiilad aad iyo aad u wanaagsan bariijku oo badbaado fara badan u leh naf iyo maalba wa og tihiin oo intay nagaga dhimata dad woo og tihiin tacdiiha uu keeno aanuaday brijku katalowgiisu nooc kamid a maaauady xadaaradaha ummadu ay leedahay inay yeelato wa dhawado is xid ina yeelato hadii ay isxid yeelato waxa sare u kacaya tacliinta waxa sare u kacaya caafimaadka waxa sare u kacaya baaca mushtariga waare ukcaa iskawarhaynta aareu kca isugurmadka waxa sare u kacaya in maxaankuahdaye laysku xidhnaado oo maanada layska warhayo taasna waxay ku imanaysaa markaa la helo wasaa'ilkii arintan iyada hirgelinayey oo a maxay in aynu gacanta jeebada gelinno oo aynu tabarucno oo aynu bridjkaa dhisanno waxaan doonaya inaan ku boorriyo qof kasta oo musli h yrjlidiagu ya waxba halla xishoonin ilaahiy subxaanahu wa tacaalaa wuu ku labanlaabayaa waanu aqbalayaa iha aa biidi ariim wax maxaankuadae ragukacayrabinaabalay waarumoobaan iha aarijna wnoo bilaabmayaa hadaanu nahay anaguna maxaaae mas-uuliyintii iyo siyaasiyintii xaafadda anigaiyo cabdinaasir iyo xildhibaanada kaleba waaanu ka qayb qaadanaynaa af iyo adin iyo maskax iyo wasto iyo nooc walba mahaaa soo dhowaada la jaanqaad shirkadda talesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faibar optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarli'ii ku isticmaal social midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo onlaine geemiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqolgala